بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أنت مقعيك أي مقالك أي قرنيسا يدمان با ومضى وحي مارتي إذا وندون تاما إذا وطي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب مانتا وحفا بينا كهالله قضبا يرقوبا وإلى بقضة قلوبهم المسيحين ورحنا عنا إن شاء الله وين عيقدونا قضب كهواد وحيا هاي أرين تاقنيد مع المهن سبعي رسوعدا في تاقنيد أو خسيسي magaalada la yiraahdo Boosaaso ama gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso oo ah magaalada magaalo ahaan ugu weyn Puntland amba ku jirta magaalooyinka Soomaaliya, magaalooyinka ugu waaweyn, magaalo xeebeed muhiimana ah, mararka qaybtoodna hooyo u noqotay Soomaaliya oo dhanba sidii xilligii burburka. Magaalo muhiimadeedana ah, mana oran karo xataa waxa weeye Soomaali maahayna Afrika joogta dadka ku nool iyo waliba Asian intaba waa laga helayaa magaaladaas. Dayac badan baa ka jiray oo dhinaca amniga ah oo ay dayacday Puntland. Sideedana magaalo maaha heshay nasiibkeedii ama abaalkeedii maaha, waa barida Puntland ay ku fadhido qofku. Haddaanu barida ahayn, dee kursi ma fadhiisan karo, meel ma fadhiisan karo, ftoor kama dhigi karo. Waa baridii Puntland ama baridii Soomaaliyeed. Runtii may helin waxay mudnayd, kamay helin Puntland, kamay helin Soomaalina, kamay helin. Laakiin dee Puntland baa hadda gacanta ku hayso tiraada anaga mas-uulka ama dowladu ah. Magaaladaas 16 xaafadood bay ka koobnaan jirtay. Magaalo 16 xaafadood waxaa la yidhi 4 qaybood baa laga dhigay. Afarta qaybood oo laga dhigay waxaa la yidhi 4 gudoomiyaa loo sameeyey, ama 4 rajooga waxay dalaan baa noqdeen. Magaalada umad badan baa degan, xuquuq isku midana leh. Waxaan markii arkayay dad cabanaya oo leh nala kama qayb gelin, maxaa ahaydeen magaalada qaybteedii ama mas-uuliyaddeedii iskuna tirinaya inay degan yihiin ama dadka deegaanka asalkaaba inay yihiin. Qoladaa hadal baan oranayaa, qoladii hawsha wadayna hadal baan oranayaa, qoladaa hadal baan oranayaa. Waxaan leeyahay qolada horta hawsha waday, waxaan leeyahay dadku iyo dalku cadaalad buu baahan yahay. Adduunkuna wuxuu ku taagan yahay waa cadaaladda. Haddii cadaaladda waa ilaahay dankan wada, muslim ha ahaadeen, muminiin ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen, haddii cadaaladda waayo dan ilaahay uu kaleeyahay ma jirto. Waxaa meesha yaalna ma sii socon karaan. Waxaan marka cadaalad darradii awalba dee jirtay ayuunbaa maalinba qaybi imanaysaa. Qoladaa marka waxaan leeyahay idinku cadaalad darro dee caada idiin noqotay, bal cadaalad darrada meesha ay ku ururto ku dhammaato ayaynu eegi doonaa haddii Alla yiraahdo, waayo garashadiina meesha way ka baxday, caqligii saliimkaana uu ka baxay. Nidaam iyo maamulna maba aynaan hayn oo waynu isloognahay. Idinka marka waxaan leeyahay bal meesha ay ku ururto ayaan maxaa haydeenay baynu eegaynaa, iyo gunteedu halka ay fadhiisato. Idinka intaasaan idinkaga gudbayaa qolada hawsha waday. Qolada cabanaysa waxaan leeyahay, waxaan arkayay shiraad qabateen oo ku qabateen Boosaaso oo aad cabad iyo calaacal badan idinka muuqdo. Ficlan aada baan ugu xumaaday anigu, wixii damiir loo ila meediyana aada bay u dhibsadeen. Waxaad tihiin degaan xaabada iyo biyaha idinkaa keena Boosaaso iyo caana dhinac walboo looga baxana idinkaa ka xiga, kolba intaan uba dhinacyada wadooyinka ugu muhiimsan ama wadaxeebeeda ha noqoto ama wadada weyn ee ka baxda magaalada mainka wadaamiga ha noqotay.
labadaba idinkaa ka xiga. Magaalooyinka ugu dhowdhow oo ugu xiga idinkaa leh, degaamadii dadkii ugu horreeyey meeshaa degay asaaskeeda aad ka mid tihiin. Aad baan uga xumahay maanta inaad cabanaysaan oo cidlo ka fadhidaan oo weliba aad calacalaysaan. Waxaana fiican in wax la kala qaato. Horeynu uga hadalnay meesha butaan la wada leeyahay inay ka baxday. Horeynu uga hadalnay inaynu wax badan oo hore indhaha laga qarsanayay oo lagu dulqaadanayay. Wixii maanta waxay marayaan barako ma leh, barako ma leh bay marayaan. Laba arrimood idinkaa u door leh: cabatinkiiyo calaacalku shay rag maaha, xaal dad jira oo ummadoo taagan oo qaranana maaha, xaal dad xun ay baaqi u yihiinna maaha. Billaahi calaykum, iska daaya cabatinka oo dhabarkiina u wado, iska aamusa wax kastoo laydinku sameeyo, waa xal dhaama waxaa hadda aad akhriyeyseen. Hadalkiinina markaan dhegeysto, gabadh baa ugu hadal fiicnayd. Waxyaabaa la yaabkaa waxaa ka mid ah: goormaa raggiina uu hadalkii dumarka yeeshay iyo gabdhaha, gabdhihiina hadalkii ragga yeesheen. Gabadh baa meeshaa ka hadashay, hadalkay tirun baan wax ku urursanaya. Idinkana kiinu waad garan weydeen, kaasuun buu ahaa. Anu gabadhaa dee magaceedana ma garanayo, gabadh xijaab sidata oo asturan bay ahayd oo naagdiina ka muuqataa. Waxay tiri, warkayagu codsina maaha, cabashana maaha, laakiin waa waxaanu xaqa ulahay. That means cidnana u caban mayno, cidnana wax ka codsmanayne, waxaanu xaq u leenahay baanu doonaynaa. Haddaanu weynana waa howl annaga noo taha markaa go-aankaanu qaadanaynaa. Alla ila hadalkaa gabadhunbu hadalkaasi ku urursanaa. Kiinii xisaabtan iyo qiimeyn midna male. Sharafta warkaasi waa intaa. Idinku marka anba waxaad samaysaan, hadalkiinu calaacalku ha ka baxo meesha oo dad wixii la doono lagu sameeyo, wixii la doono lagu falo. Laakiin aan ummadda iyagu isu sheegin intay miiryaha yimaadaan noqdo iska aamusa. Ama ummad qaran ah oo tashata oo tala meel ku marto oo wixii xun ka dhiidhida oo wixii aan munaasib u ahayn oo aanay midnayn diida, soomaad garanin, oo wax walba igu kacdo, wax walba igu kacdo diidoo ka gilgisha noqda. Labada arrimood idinku mid noqda. Waxaan kaloo idin sheegaya, arrintiina waxaa ku jirtay nibaa waxaa laga sheegay eelka kii dhigay yargootoy. Waxaan idinka maqlaya niman leh, waxaanu ka codsanaynaa maxaa idere madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, war eelka kii dhigay yargootoy wey. Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu isagaa soo qorsheeyey qaabkana isagaa usoo dhigay, isagaa nin reer baraya isku xisaabinayo isku tirnaya nin reer boosaase ayahay, soomaad garanin, isagaana dhameeyo yidhi saddexna reer hala siiyo midna reer hala siiyo, wixii kalena waxa weeye waa dadka akoytada ay iska yimi ama waa lumooyaanka. Ma ninkii eelka dhigaad war goonaysa, dhaban cad saaxiibkay, dhaban cad wasiir, dhaban cadma waxbaa ha maageenina. Keliya hadda inta yaraan ku dhaliilsanahay waxa weeye wax loo sii dhiib buu noqday isagu hadda, oo wax kasta oo xun hadduu hadal yahayna isagaa loo dhiibaa oo isa soo taaga saxaafadda iyo media, hadduu ficil yahayna isagaa loo sii dhiibaa, in Cabdulaahi Deni loo sii dhiibaa. Intaa keliya baan isaga ku eedaynayaa, waxba ha maagina, hana cuninina, waxna waxa weeye waa wax xun loo sii dhiib uun buu noqday, magacaanu qaato weeye. Laakiin isagu amar iyo nahyi midna ma leh. Waa wax Siciid Cabdulaahi Deni ka yimi, waa wax qorshaysan, waa wax diyaarsanaa, waa wax loo soo dhiibay. Fahma arrinta, intaa keliya fahma. Marka eelka kii dhay wargootay waxa weeye intaasaad ka fahmi kartaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa ninka waddadiinii joojiyey oo qalabkeedii soo qaatay oo waddooyin kale yiraha lagu sameeyo. Waa ninkaan waddooyinku tirinayay maalinkii hore iyo maanta toona aan soo qaadin waddadiinii. Waa ninka ay joogsatay markuu yimi oo istaagtay iyadoo socoto shaqaynayso active oo laami inay noqoto ku dhow. Waa ninka diiday oo idiin diiday wadalahaashaha iyo wadaagga Puntland. Waa ninka maanta halkaa idin marinaya aad maraysaan. Waa ninka agtiisa ayada waxba qiimaha ka lahayn. Gabaygii Cali Aadan Guriga ku jirtay u digay oo u digay oo duulka waa loo dalinayahay. War idinla hadalay oo idiin dignay oo wax idiin sheegnay oo kor iyo hoos wax idinku sheegnaya. Dadka gobollada degow Sanaag iyo Highland, dadka degow amba tashada oo dad tashada oo macno leh oo waxaanay mudnayn diidoo ka gilgisha noqon,
cidna waxay rabeen boosaasa aanay ka socon karin, Puntland baanay ka socon karin, meel kale aanay ka socon karin, keliya inaad tashataan oo ka gilgilataan wixii xun keliya la idinka baahan yahay. Haddaydaan intaa yeeli karaynin, billaahi calaykum ummadda kale wixii idin og mooyaane dadka kale ha isu sheegin inoo fagaarayaasha iyo miiryaha cabatinii cala cala isan soo taaginina. Intaasaan idinka hadalkaa intaasaan kaga baxayaa. Labada qola hadalkoodu intaas uunbu ahaa insha allahu. Puntland waa tan isu logna, anigu waa idinla hadlay dhowr jeer baan idinla hadlay. Waa laga yaabaa markii hore inaad arkaysan deenin ama kursi waa oo cadhaysan oo xanaaqsan, laakiin maan ahayn anigu kursi horaan idinku sheegay haddaan doonayo kaygii baan iska joogi karaa. Dultooyin aan ku joogaan diidan iyo waxaa idinku adagushi. Haddana waxaan idin leeyahay tashada oo tashada oo tashada oo Puntland ma tihidin waxba idinkuma maqla, Soomaalilandna ma tihidin wax idinkuma maqla. Ummad uuman oo qarana oo meel degan noqda oo cid idiin maqli ma jirto. Mid maqaarsaara oo Puntland joogaan idiin maqnayn, mid maqaarsaara oo Soomaaliland joogaan idiin maqnayn. Tashada tashada oo tashada oo wax fahma oo wax garta. Dantiina waxaan ahayna aanu ka hadli maayo ama danta maslaxadda ummadda dibna iyaga soo bixin calaa cali camatii dambe mediyaasi soo taagna. Waxaanu talo iyo ficil ha noqdo, talo iyo ficil ha noqdo. Quusna intaasi ha idinku fidlaato. Puntland inaad ka quusataan ha idinku fidlaato intaas oo ficil oo isdaba joogay waad ogeydeen. Ha idinku fidlaato miisaan la-aanta iyo wasni la-aanta aydaan ka lahayn miisaan Puntland. Ha idinku fidlaato inaydaan waxba kulahayn Puntland. Ha idinku fidlaato waxba inaan laydinka ogolayn. qofka bini-aadamka waxa la yidhi qofkan quus aqooni ummaddu haddaanay quus aqoon iyadaa quus. Haddaydaan marka quus aqoon idinkaa quus noqonaya ogaada. Hadalkiina intaasaan kaga gudbayaa, qodobka intaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa wuxuu yahay arrimahan shirka Jabuuti ku saabsan ee maalmahan taagnaa dambe. Shirka Jabuuti dabcan dee midnimo Soomaaliyeed haddii la helayo waa shay aad u wanaagsan, waana doonaynaa anagu wax walbana waa siisanaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayo waa shay qaali ah oo muhiim ah, dowladdana waan isu garab taagaynaa, waan ku garab taagaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa isxusuusin mudan oo aan rabaa inaan u sheego mas-uuliyiinta halkaa isugu timi oo ay kow ka tahay dowladda federaalka oo iyadu legitimate-ka oo haysata mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ethiopia ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed, IGAD African Union, ambasadorka ama maxay ahaydeen Mareykanka, Yurubiyaanka. Waxaan ogeysiinaynaa u sheegaynaa haddii aad shirkaas isugu timaadeen uu yahay in loo wada hadlo wixii la oran jiray Somaliland Protectorate, hadduu yahayna looma dhammo oo dadkii Somaliland Protectorate ahaa uma dhamma. Waan xusuusinaynaa uma dhamma, waxaan loo dhammaynaa waxba ka dhaadmi maayaan. Haddii aad qolo gaara iyo qabiil gaara aada la hadlaysaanna oo aada kala hadlaysaan midnimada ummadda Soomaaliyeedna, waxaan idiin sheegaynaa qabiil qabiil matalaama jiro. Meeshaanaad ummad badan iyo qabaa'il badan baa wada degan, waana gobollo badan. Gobollo aan matala aad u joogin baana jira. Marka labada arrimood haddaad Somaliland Protectorate wadeenna looma dhamma oo ma joogaan Somaliland Protectorate dadkii ka koobnaa oo way ka maqan yihiin badidoodii, qolo kamidaad joogta. Haddii aad qabiil rabtaa inaad la hadashaan oo aad qolo gaara la hadlaysaanna, dee qabiil qabiil matali karaa ma jira. Waxaad ogaataan waxaad la hadlaysaan waa qabiilkaa iyo wixii qusayo unbaad kala hadlaysaan, laakiin kala hadli maysaan waqooyi. Intaasaan idinkaan idin xusuusinayaa. Waxaan kaloo sheegayaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Hayland iyo Cayn, Siciidanina kama hadli karo, ma oran karo. Xuduud baanu Soomaaliland leenahay, waxunala kama ogeysiin, ma matalo. Haddaan u cadaynayaa dadka, dowladdaan u cadaynayaa dadka halkaa isugu yimi oo adduunka ka kooban baan u cadaynayaa, ma matalo. Waxaana kama sheegi karo, shaqana kuma leh.
wuxuu ka hadlaanaa hadda waa iska hadalkiisii dee wax walba haddaanan joogin wey ama caadadiisii hore gobolladaa ma matalan qoladan hadda aan meesha timina ma matalaan gobolladaa oo soomaalidan sheeganaysaa ma matalaan labadaa qolo qoladan ma tisha laakiin waxaa matali kara oo masalaadaa leh dowladda soomaaliyeed iyadaa matalaysa iyadaana mas-uul ka aha aakhiran iyagaa la weydiinaya laakiin iyaga laftiga matalaadoodu shardi bay ku xidhan tahay waxay ku xidhan tahay inay xaquuqdooda iyo matalaadooda ilaaliyaan saasay ku xidhan tahay haddaba warkaasi waa cadiyahay sooma dowladda federaalkaabaa gobollada matasha matalaadeeda laftigeeduna waxay ku xidhan tahay waan ku celinayaa waa shardi u ah inay ilaaliso xuquuqda gobol iyo dadka gobollada degani iyo gobolladaasi ay leeyihiin iyo matalaadooda dibna aanay u dhicin meel aanay jooginin lagaga wada hadlo arrintaa waa haddii la rabo in soomaaliya midnimadeeda iyo israaceeda iyo wanaaggeeda uu dhammaado dowladdana intaasaan u sheegaa laakiin dowladdaana matasha dowlad soomaaliyeed iyada ah iyadaa shirkaa nagu matasha labadaa qoloqolna nagu matasho iyaduna waxay nagu matasho waan u sheego waan caddeeyey maaha wax mugdi ku jira waa markay xaquuqda dadka gobolladaa deganaa soo tiriyey sool sanaag cayn highland marka ay xaquuqdooda iyo matalaadooda ilaaliso oo arrintaa cid ku matasha ay yeeshaan maaha annaga dad maqarsaari inu matalaan bitaana joogan waa sheegay ama soomaalidana joogo nama matalaan waxa weeye marka dowladdana insha allah intaasaan xusuusinayaa waxaana leeyahay adduunka waxaad moodaa mar walba silaac baa jira wax walboo jirana challenge baa jira mar walbana laba waxbaa isdhinac socda waad ogeydeen waxaa isdhinac socday qolale waa go-ayna iyo qolale maya ka go-amayna soomaaliya soomaali midnama iyo soomaali bay ahaanaysaa billaahi calaykum cagaha hoostooda hagelinina qoladii lahayd ee soomaaliya kala go-aymayso oole bridgeka soomaaliya isu haysay ahayd qoladii bridgeka soomaaliya isu haysa ahayd oo gobollada ahayd billaahi calaykum dowladda soomaaliyed waxaa ku codsan inaan la lumin matalaadoodii iyo xaquuqdoodii inaan la luminin oo aan la lumin nin doonaya inuu dalka soomaaliyeed kala gooyo aan la luminin dowladdana intaasaan odhanayaa intaas labadii qodob oo muhiimka baa kaga baxaya waxaan rabaa inaan ku daro hore waxaan idinku sheegay deli ninka la yidhaahdaa inuu madaxweynaha soomaaliya soo haysto horaan idinku sheegay hadday caddaatay khudbadiisii baan dhegeysanayay shalay uu yidhi baarlamaanka furitaankiisa oo u badnayd meel u ekayd meel laysaga xareedinayo uun laakiin aan xaqaaiq laga wada hadlayn kala fadhigaa wixii lagu sheegay ayuu wuxuu ka yidhi waxaa ku jiray ugu badnaa warkiisu laakiin hadalladaan kasoo qaadanayo yaab kale oo rumaynaya hadalladaydii hore waxaa ka mid ah inuu yidhi xeerkii waa laalay haddaanu puntland nahay doorashooyinka oo labada golo soomaaliyeed ansixiya labada gole oo soomaaliya ansixiya madaxweynuhu saxeexay waa laalay waxaa kaloo ka mid ahaa inuu yidhi dowladda soomaaliyeed baa ku baaqday in laysu yimaado maamul goboleedada iyo dowladda soomaliyeed isu yimaadaan oo wada hadla shir buu ku baaqoo wuxuu yidhi shir garow waa baan ku baaqaya waa wixaan ka hadlayay waa isagaa madaxweynihii soomaaliya isu haysta waxaa wax cad marka in wax weyn ka sii yihiin waa si aan sheegayay inuu madaxweynihii dowladda soomaaliya isu haysto iyo in wax weyne ka khaldan yihiin wax saca oo qabtana aan uhaysan labadaa arrimood midkood waayo state waa guddoomiye gobol waa state level dowlad federaala shaqadii dowladda federaalka buuna hayaa iyo madaxdii dowladda federaalka shaqadoodii buu hayaa waa ninkani wax ama wax qabtuula yahay oo wax weyn baa ka khaldan amba dee wax cid baa waxaynaan ogeyn buu ogyahay oo waa nin innaga dee inaga horeeya isagana waxaan leeyahay waxba kale ku oran maaye warniyow sida qaabkaad u socotid waa qaabkii qofku moogtahay la oran jiray qof baa jiray intuu meel cidlaa tago qalin iyo warqad qaato naftiisa wada saxaa wada tigaraya adaa ugu saxsan dadka adaa ugu toosan adaa ugu aragti dheer adaa ugu madaxsan adaa u maalaya dalika waxaana lagu tiriyaa nooca qayb ka mida waalida baa lagu tiriyaa waxaan ku oran lahaa niyahow butlan baa dayacan oo aad kala dirtay oo meel xun kala maraysa
ورنيه انت روح كره كهله يسيد برتاعد لهذا هو حبان واهي اسكه قاج كريه انت سامع دي قال كورنيه وركي قال انت سان كوبيا هذا بالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.